السلام يا سلام تسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برنامج كي ينعاد محوك السابسية برنامج كي ينعاد محوك السابسية حالة ليلة حالة الضواري امرجنسي وحالة امرجنسية وحاكد عي قبل كم من صوتا مالنتي من ديدا سقالكي ايو كنتم دقيقة حافظ بلو من تول نجي راهدو ويل صوماليات او دادي ستاي افريا لباتن جر ayaa waxa uu dilay oo googoyay haaskiisi oo ay iska dhaleen Carab iyo Itoobiyaan oo ay ilmo yar isku hayeen waxa uuna ku riday meesha qashinka wiilka magaciisa waxa la yiraahdaa Nasri Ahmed ayaa la yiraahdaa wiilka magaciisa 24 jir wadanka 6 sano mise 7 sano uu joogay wax ehela oo maanta la leeyahay halkaan u joogan lama garanayo aan ka ahayn wiil maanta ila soo xidhoro yimi iyo gabad ay imaadeer yihiin sida la ii sheegay wiilka waxa uu ahaa Taragle waxa uu kasoo guuray gobolka Columbus buu ka yimid Ohio dan la yaqaan waxay xaqiijiyeen wiilku inuu xanuunsanaa in dhaweyd habeen habeenada ka mid ah wuxuu dabcay inuu istoogto oo xabad madaxa iskaga dhufto way ka qabteen xanuunka maskaxda ayaa wiilka hayay wuu soo baxay gobolkan uu yimi gobolka markuu yimi gabadhii uu qabay way ka daba timi adigu history waxay lahaayeen wiilka uu yeyay gabadhu mar walba uu gacan saari jiray nin damiirkiisu jooga ma ahayn markuu ahaa joogay waa la qabtay waxa lagu xareeyay isbitaalka waalida ee Ohio sida ay sheegeen dad Soomaalinimo u caawinayay oo gabdhaya wiilal ahaa oo kulligood Ohio iga soo wacay cusbitaalkii waxaa loo gudbiyay markii hore waxaa la geeyay qaybta caadiga dadka baaritaanka wax la xaqiiqsaday in waalan yahay waxaana la geeyay qaybta mentalka mudayuu ku jiro uu ka soo baxay markuu soo baxay kabacdina waxa uu yimi magaalada Minneapolis uu shaqeysanayay Nero Active Traglab u ahaa oo xamaasha amar baa ku dhacay run ahaantii maskaxiyan xanuunka waa wax Ilaahay keenay cudur iyo caafimaad labadaba Allah baa bixiyay subxaana wa tacaala adigu waxba yaan war idinku daalina wiilkii maalintii Monday ahayd 9:00 daqiiqo ayuu haaskiisi googooyay wuxuuna ku riday meesha qashinka ciidamada booliska ee magaalada Bloemfontein waa yimaadeen waa qabteen qoladii caruurta timi ilmihii yaraana waa la qaatay wiilkii waxa loo dhaadhiciyay xabsiga markaas booliisku kama haysan war qabin in wiilkani uu yahay wiil xanuunsan oo mental ahaan wiil xanuunsan kama haysan war qabin booliisku qayladaan baa dhacday dad oo haya degan oo waliba gabdho u badan aanu ehelnahay oo yaqaanay oo xitaa isku qolo ayna ahayn just Soomaali u yihiin ayaa soo wada wacay waxay la wadaageen story wiilka iyo sida wax u dhacay waxay cadeeyeen in wiilku waa la in cusbitaalka la geeyay wiilal kale ay soo u la degana oo yiri xayeen guriga oo dhan alaabada uu ka guray oo banaanka geeyay just filling jacket uu buu heba habeen waxa badan isku dhufan gaarayna anaga qabanay waxaan geeynaa cusbitaal hebel marka tala waxaan siiyay in la sameeyo in cusbitaalkii badamaa aan laga soo qaadi karin waraaqihii wiilkan inuu xanuunsanaa in la yimaado oo lala xiriiro briskuudarka yaani qofka briskuudarka dacwad oogaha ah ee dacwada ku soo oogeeyay loona sheegay ninkan inuu xanuunsado cusbitaalka magaciisa iyo wax walba la keeno alxamdulillaahi rabbil caalamiin saaka ayaa maxkamaddi la keenay wiilkii waan idin shidayaa maxkamaddi markii la keenay ilaahay mahadiis briskuudarkii wax walba loo dhiibay briskuud gabar wanaagsan bay ahayd waxay ogolaatay ay soo saartay wiilkaani inuu xanuunsanaa waxay hor dhigtay xaakimkii waa u aqbalay ilaahay baa mahadiis kale inuu xanuunsanaa dadka qofka xanuunsan wadankan isku si loolama dhaqmo qofka caadi wax u dila ee miirkiisa qaba iyo qofka xanuunsan qofka miirkiisa aan qabin xuquuq ayuu leeyahay khaasatan dadka cadaanka ah marka waxaan doonaynaa walaalaha Soomaaliyeed in wiilka yar ee Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee la aanay u joogin uu helo xuquuqdii qof Mareykan uu heli jiray oo loola dhaqmo sidii dee inuu qof xanuunsan yahay lara geeyo qaybta xanuunka xaakimkii waa uu yeelay markuu xaakimkii yeelay waxaa loo dirayaa dhaqtar ayaa loogu dirayaa meesha beelkii waxaa la yiri $100,000 looma baahna haddeer in la soo daayo oo lacag beel la ururiyo waxaa lacagta beelka ka muhiimsan waxa weeyaan in loo qabto lawyer lawyerkii wax dhaqaale loo hayo ma jirto family-gii waa ay sameeyeen waxay sameeyeen goofan bay sameeyeen masaajidada insha Allah waa la geyn doonaa wariyasha Soomaaliyeed way ka hadli doonaan arintan community-ga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in xoog weyn la saaro oo juhdi la geliyo sababtoo ah
aad baad u qeyraan doontaan qaarkiin marka aad aragtaan wiil dhalinyaro oo daas aad u yarto u shaqeysanay oo Soomaaliya marka insha Allah wixii saaka ka dhacay maxkamada ayaan rabaa inay idin la wadaago dhamaantiin idin kor haaliga ah fiidiga koowaad So your honor, maybe I'm just gonna jump back in, sorry. I just got some more information from Mr. Ford, who's in our chat. Inshallah, Somali horta xukumaa maada meel ho u baahan baa la yidhi hadal waxba kama taro. Shacabka Soomaaliyeed oo wiilkaani saanadiin sheego waa 24 jir Soomaaliyeed xogsanayay qadarta Ilaahayna way dhacdaa. amar baa ku dhacay ehel uma joogo ehel balaaran oo saas u jooga ma jirto hadda waxaan rabaa inaan la xidhiiro wiilkii ila soo xidhiiray ee kan videoyadan Abdi Assalaamu alaykum Alaykum salaam Abdi waxaan ku jiraa Facebook live dadkana waa ku maqlayaan wiilka maxaa isku tii Abdi has kegi waxa nahay brother-in-law has kegi ayi mati marka adigu wax ka tani waxay ogaatay markii ay age kiisa weydiisay inaan ka jawaabi karin waxay ogaatay in markii ay address kiisa weydiisay inaan garanayn oo wax walba uu leeyahay age aan ma dhalan qoran shuma garanayo address milihi magacaygu waa like uu magaciisa dul maray mar banaa uu dul marayo marka khalfalkaas badan baa jiray marka charge kii maxkamaddu waxay ku aasatay inay prosecutorka iyo qoladi kale maxkamadaba ay jiraahdo ninkan waxaan u dirayaa evaluation oo mental health ah maxkamadiina waxay go'aansatay in bisha 11-aad afarteeda koodi barku duurnimo in la isku soo noqdo anada hearing kale marka maxaa la yiri beelkiisii imisa la yiri beelkiisa waa 1 million laakiin waxaa loo baahan yahay 10% oo ah xuquuqun Okay, marka hadda waxaa loo baahanyahay in lawyer loo qabto go-fanka maxaa u sameeyay? Go-fanmiga waxaan u sameeyay in aan lawyer u qabtaan u baahanahay. Lawyerka waxay ka bilaabaysaa lacagtiisu 50,000, estimate waa 150. Marka intii anigu awoodeeda aan usleenahay intaas ay wax ku qabsoomayaan baan aan keenay meesha. Saddex lawyer baan la hadlay, laba lawyer cadaana iyo lawyer Soomaali ah saaka la joogay oo la yiraahdo Maxamed Haaruun. aan Amin Haaruun la yiraahdo ayaan la hadlay marka waxay mid walba ii sheegay estimate kuna noqonayo 150 to 130,000 meelahaas okay haakimku ma waxay qortay ogolaatay in loogu tago dhaqtar special maskaxda loogu diro xabsiga dhexdiisa may lama ogola wax maanta aniga kana rabiina station aan gudbiyo lama ogola waxa weeyaan just video soon kaliya tanba loo ogol yahay maxkamadda dambe ee bisha 4-teeda dhacday ma laga soo qayb gali karaa waa laga soo qayb gali karaa laakiin wax laga soo qayb gali karaa on video zoom oo ay soo siiyeen courtesy iyo passwordkii lagu soo gali lahaa video zoomka kaas oo isoo dirsaday dadka Soomaaliyeedna waa la wadaagnaa hadda abti facebook live baan ku jirtaa ummada Soomaaliyeed waa maqlasan go-fanki la sameeyay facebook ayaa ayaan ku soo share garayn doonaa qofkii ilaahay dartiis wiilkaas waa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo goorma ayaa wiilka abti xanuun kare uu ku dhacay abti mise muddo ilaa 3-4 weeks ayuu ku dhacay ani maantii labaad ee uu xanuun kare ku dhacay la soo sheegay anoo Illinois jooga kadib Ohio ugu tagay Columbus Ohio waxaan markan xaaladiisa arkayna waxaan go'aansaday inaan ilaahdo dhaqtar loo diro kadib sidii yarka adeerkiiba uu yimid oo dhaqtar geeyay dhaqtarkaas ayaa lagu hayay muddo 5 sano ah marka saasi xaalad waxay marka dhaqtarka la geeyay 15 ma wuxuu ahaa dhaqtarka maskaxda haa dhaqtarka saykigu waa saykigu aman kan way soo burgareen in kan uu yahay maskaxiin wiil xanuunsanaya haa maskaxiin wiil xanuunsanaya way soo sheegeen kaniinaysiin Allah uu xaristay xaaskiisa ayaa laga kari waayay dhaqtarka ay la joogtay ayaa laga kari waayay oo tirin kan uu caafimaad qabo waa caadi anaga xeynaya
iyada ka soo saartay dhaqtarka iyada dhaqtarka soo saartay marka wiilku ma qasna ayuu wadanka joogay sidiisa wuxuu yimid 2016 kii ayuu yimid wuxuu ka yimid dhanka Mexico ka soo galay marka sida maanta ay maxkamaddu sheegaysaa information kiisa kan way akhriyeen inuu Mexico ka soo galay 2016 kii bishii koowaad ayay akhriyeen nin shaqaysto ahaa waxa meesha gaari taraaga wata soo maaha nin taraaglo ahaa maasha Allah aad u shaqaysta aad u qalbi fiican dhalinyaro badan caawiyey dad badan waxtaray faamiligiisa caawin jiray aad u qalbi fiican anagu aan la farxay baan wanaag isku baranay oon taraaga isku baranay nin shaqaysana ahaa alxamdulilah hal mar keliya ma waxaan ku soo foodeen wax kaloo ehela oo u jooga wadanka Maraykanka ma jiraan marka laga taga qabiilka guud wax ehela waxa jiro keliyata yar ninka la leeyahay waa adeerkiisa oo taxi jooga ninka taxi jooga haye ayaan baan garanayaa okay abdi aad iyo aad baad u mahadsantahay insha allah waxaan sameynaynaa galabtan waxaynu la hadalnaa wiil la yiraahdo Cabdiraxmaan Muqtar oo Soomaali wariye ah degan gobolka Minnesota dad kale aad u caawiya insha allah masaajidadana waynu geyn doonaa ganacsatada Soomaaliyeedna arrintan way loo wadaagi doonaa insha allah abdi aad baad u mahadsantahay jazakumullah khair ayaa thank you you're welcome ummada Soomaaliyeed oo Soomaalidu waxa ku maamaan meel hoo rabta liya hadal waxa kama taro kulli hadalkii halkaas ku dhan yahay haddana markaan live ka baxo ayaan soo share gareyn doonaa go fanka oo page ka ah qofkii xitaa aan wax seenayno aan wax dhaqaale u hayno ilaahay dartiis ugu share gareeyo oo ku taagareeyo asxaabtiin qofkii wax bixinayona halkaas ku bixi ma jirto wax kaash ah la yiraahdo ma jirto wax la yiraahdo kaash la qabanayo go fankaas ay family friend gabadhan waade inaadeertiisa iyo seedigiis ayaa lagu dir doonaa haddii ilaahay yiraahdo wax kasta oo talaabo kasta oo la qaado iyo inta lawyer ku qaatana shacabka Soomaaliyeed oo dhanbartaas lagu la wadaagaya ilaahay dartiis inankaas yaray inaan yar buu ahaa waxaan rabaa inaan idin la wadaago sawiradiisi waa ka oo wiilka dhalinyarada aad aragtaan run ahaantii waa iska musiibo weeyaan 24 jir Soomaaliyeed oo ehel ballaaran maanta halkan u joogin wadankana oo wadan gaalada ah qurbay yahay ma dhar galay laakiin ma dharka uu ku galay isagoo maskaxdiisi ayna joogin Maxamed Kordhiye abti waa qolama dad badan baa aad qabiilka ii soo weydiiyay qabiilkana Soomaalidu aad bay u jecel yihiin qabiilkana oo la tacaarifoon yacni inaynu isku garanno unbaa neelo ku sameeyay ee maaha inaynu ama isku xaasidno ama isku dillo ama isku dhibaateen inaynu isku aqoonsano qabiilkiisa haddaan idinla wadaago waa wiil Isaaq ah habar awal Sacad Muuse ah Soomaali badan baa qabiilkayga soo weydiiyay Snapchat saasaan idin sheegay waa wiil Isaaq ah oo habar awal oo Sacad Muuse ah laakiin gabdhaha dhibaatada ii soo sheegay dhibka ii soo sheegay hal gabar oo Isaaqi kuma jiraan ee waxay joogay iyagoo ooyay soo wada wacay kulli gabdho Soomaaliyeed oo hawiye leh oo daarood leh oo cid walba leh ayay ahaayeen iyagoo ooyay soo wacay oo yiri waanu naqaanay wiil yar shaqaysta buu ahaa eedaday Saudi Cabdullaahi Gaadasaar ilaahay cumrigaaga ha dheereeyo qof aan aad u jecel Allah ku xafido waan soo sheer gareynayaa linkiga ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee waliba waqtigan xaadirka dhaqaalaha badan uu soo galo wiilkaas 24 jir Soomaaliyeed oo amarkaas ku dhacay xaaskiisa dilay ilmayr oo Islaam oo Soomaaliyeed oo maanta gacanta ay ku hayaan dad gaali xitaa wad garan karta ilaahay dartiis xitaa qofki ilmahaas u qaadanaya ee ilmaha korsanaya ee Soomaaliyeed waxaan ka shaqeynaynaa oo kala shaqeynaynaa si ilmahaas xitaa gacanta loogu soo galiyo bacdama hooyadiisna ay dhimatay aabihiina dee uu yahay ninkaas xanuunsanaya oo xabsiga lagu hayn doono waliba qaybta xanuunka la geyn doono xitaa in arintaas qofkii galaya ee ilmaha korsanaya waa lagala shaqeynayaa dowladda si looga soo qaadilo oo loo badbaadin lahaa ilmo Soomaaliyeed oo yar si diintiisa ayna wax u noqonin Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay wuxuu yiri isku naxaan idin naxariisteen waa dareemi kartaan waliba gabdhaha Soomaaliyeed ee caalam meeshan ku jira ayaan la hadlayaa walaalkiin waa 24 jir ah ilaahay idinkuma keeno waa musiiba cid aan wadan gaalo u joogin oo caawa amarkaano kale
وكل عي ولبا ويلك آت كأولن يا رضا معان إسلام شاد كداون جري إسقى أو شقينا يا إسقى أو شقيسنا يا أو تراجي صوتا وواكاس يعني من نحاس كيس أو المولد شيء مو سدي لين هدو مير قبل واد ما قشين ويلل قصوا عي أوهايو وحير هذا نسوا حبط سكول فنها أيام قبل مرجع أمد الصومالية دو برتنا شير قرينا يا قولي مد الصومالية مساجد ده قبل كم من صوتها والدين إمارة يا وأنا الدين سو صعدة عال مدرس وأنا كقيب هذا تان وحن عا والله هذي ولاك عبد الرحمن مختار أو إسقوا شخصي يعني وحن كم معكم أنا قرني إني شخصي آد يا أوفي عن ومدد لبعض يسنا عاوية كان قيب قاته قفون كان كاسال السوق لنا يا قفون أنا جاي أورني العقب مكوس صدرة قفون هاي أورني وح مكود لبا قفون أنا جاي سوي دين وحي عبد الرحمن سان قفون كاسكوب حيا لمبرد فاملي يا عدو البنوادي نسوا ذاك دونا محكمة كلا واحد لعصا بشكوى بيتمناد أفرت هذا كود يبرك الظهر لما باسورد يوزر نيم بالسوسي أو زوم كه قف كسوس سوامالية ده حنا لسه شرقين دونا فيسبوك جي سناب كيغا هل كاس أيات كداون دونتا هل مد أو كلا بقى ريموت أيان كلا بحياة برنامج كيس برنامج كيغا لا بد أريموت مد وان مد وحن إذا كود عطسنا يا لما أنت كين أنا واحد بحنين يكين واحد بحنين كين أنا بحنين يكين واحد بحنين لما أنت إن في شهر كل فتان أنا تاجريسان ساحي بدين مركة أنسوق ليه لينكيا طلبات لما أنت واحد اللي جود عصرنا يا وهابين جماعة سوق ليه قفلوا بق إن أسود عيسي أو إلهي درتي أسود عيسي إلهي إنه حسكي أسود عليه إلهي إنه قعنت أصقارة وكجر وكسر صار لبعتذن يوحى وكجر هوايا نفسي ولا له أسود شقتي فاملي بأسود مغنا ظروف تي لبعتذن وأكتي مكسيكو صار مري رفاض الصومال سيدنا دل لغو كان الديار ده ميسان حيد مركا والعلاها الصومال يدو لابد أهرمان عندك عد صدين فلية قفكي بحنا يو بحي شير وغو قبطة لينكي عن دين صوو قلين دون هادا فيسبوك جيجا ومركا ساو قبحان صوو قلين ايا قفكي كالو ان اوودي كريونا دعو اسو دعوية ارين صدحاد او كلا ايان ربا انان قفكي يقا ان قف نقالها يستا oo garanaya oo bixinayo ku goobaago qofka ehelkaaga ama family-gaaga inuu ka qayb qaato gurmadka wiilkaasi oo u dir page-ka goofanka ah insha Allah talaabo talaabo ayaan idin la wadaagi doonaa maxkamadana waan ka qayb gali doonaa haday noqoto in la tago iyo haday noqoto in zoom laga galo intaba waan idin la soo wadaagi doonaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh